waxaan halkan ku soo duubaynaa oo mahadnaq badan u jeedinaynaa ducana u ducaynaynaa dumarka ku nool gobolka la yidhaahdo Ohio magaalada Columbus ee caasimadda Ohio oo soo diray $4,000 soo diray afartaa kun oo soo direen hordhacna weeyaan ay yidhaahdeen waxay ku taageerayaan dekedda Lukhanya hadda maarta la balaabi doona insha allahu tacaala marka dumarkaas waxay codsadeen in magacaanta dumarkaas soo ururiyen lacagtaas ee qaadhaankaas sameeyey aan yeedhinno si ay kuwa kalena ugu daydaan marka magacaantina waa yeedhinayna wanan u ducaynaynaa insha allahu tacaala lacagtana waxaan ku wareejinayaa kaasheerka maartaana ururka oo ah sheekh maxamed daahir gowl marka insha allahu tacaala imika waxaan yeedhinayaa haddii la dhado magacaantii oo 20 gabdhood ka kooban 20 haweena waa dumarka Columbus magaalada Iran jooga waxaa ugu horeysa faadumo cabdillaahi kaahiye khadra barkhad hibo cumar qaadi حليمة عمود صفية جامع ياسمين حسن فوضى حسين آمنة لبطلة سلمى محمد فهيمة إبراهيم صفية هبنة عبادة دهرية حبيبة حسن محبو عثمان آمنة عبد الرحمن نمعة موسى هبة سليمان حاشي برده نمعو طباع هيبو حسن عليل هيبو فاضمة حسين لبعطاك دمرا ويان مرقا وعن بد عين انا برد العقدة عيدية تكون كسوك ويان يلو الهب بركة يو تضوب بقول يو انت كسي بدل ايه سورة البقرة الهب الشيخي ان قسي الله الله وايو صدقات عامة ويدلكو ديبو تلقلين ويلبو مهلا مهيمة waxaan la ilaahay idin barakeeyo ajir badan la idin ka siiyo ubadkana allah idin ku barakeeyo caafimaadna allah idin siiyo ajir iyo jannana allah idin ka maartay siiyo naartana allah idin ka badbaado caafimaadkana allah idin daayo ayaan leenahay waxa kale oo ku daraya dadka walaalaheena rag iyo dumar ba khaas ahaan dumarka inay ku daydaan gobollada kale oo weliba gobollada aad uga sii badan inay jiraan sida maanta miyaabala soo kale iyo maarta gobolka maarta dalas magaalada Garadiyo in iyaguna saas soo kaagu soo daydaan oo ay maartaanay taageerada soo bixiyaan taas waxa weeyaan lacagtii qaadhaanka ay soo direen haweenkeena jooga Columbus duco weyn baan direynaa wixii lagu darayana waxa ku darinaa walaalaha lacagta soo diray waxaan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay barakeeyo maalkooda ilaahay barakeeyo ubadkooda inuu ilaahay barakeeyo halkuu ka soo saaray naabtuu ka qayb qabtaa inuu ilaahay ugu bedelo taasaan walaalaha ugu ducaynaynaa waxaan codsanaynaa dadkan walaalaha ee lacagta soo diray inay walaalaha kalena ku daydaan walaalaha kale inayna ku daydaan kolka loo eego lacagtu nisbada ay tahay waa $4,000 kolka la yidhaa $4,000 baa laga soo diray magaaladan waa lacag yar laakiin waxaan qaadaya xasuusta qofku qofka soo xasuusto qofkaasi inta badan qolku helana uu soo diru walaalahaas inaga hadda intu badan helana way soo diruun waxaan leenahay walaalaha kalena ku dayda dalkiini waa inii baahayahay dekadiibna sid bay u baahan tahay lacag la'aan bay u fadhidaa kolkaa waxaan leenahay dadka dibadda ku nool oo dhalo waa dalkiina wax soo gashadoo dekadihiina iyo wadooyinkiina dhista dalkiinu wuu inii baahayahay maanta waxaa farxad weyn oo ah anagoo joognaa xafiiskii ardaa maanta walaalaha iyagii joogay Ohio Columbus ay soo arkaa 20-ka hablood halkaa laga yeedhiyay mid aanan garanayn kuma jirto dhammaan waa wada garanaya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin halkii ay ka soo qaadeen miisaanka xasanaadkan ugu diraya waxaan kaloon leeyahay inta kale ee qaaradaha kale 6 qaaradood joogta ee gobolkan u dhalatay ama garanaysa gobolkan iyagana waxaan leeyahay ku dayda sida gabdhaha wayna garab galeen waxna wayno noo qabteen inta yar iyo inta badanina waa isku mid
وحنا الله هاي سرا يسك في عنينا الولالين ترى قبلنا جوجنا أتقول غير جلسان أنا هنا آدي آد بني نقوم هذا قيمنا أنت إذا ليس الجوكتور ما وأفرقنا دولار آدم سلام يا أوينكا رير أوهايو كولومبس وأنا لا يا هاي سلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته مروين آدم نويدين سلام لك وحنا نعاد بفرح سنة هاي حسوس تأدب الدكيل يسوى حسوستين كنت هنا ما توحل وحنا نقول تاجنا هاي إن قف قصته أوضة مرليه ونراهو تاول معي هو طلق هيجي أنت كلا إيه ما قلنا وحنا لا نا تاول أيه هو طلق هذي لعبت له مركب لنا قصته آخر كأيتو يعني بوحي أبو قيم بدنا يقف بنو آدمي هي ودل كيسة كشان كرو أما هو ترك كرو وأنا يعني كنتي أنا آدمي إيه غير جلسة مركب أكو هؤلاء سحل ساري وشقد يردي شقيسني بس قلبه وانا قانا شقد يردي شقيسني أما إن كم كي رأي سوق لي إسك سوتش رأي أسوق بيه دل كودة أدب إنه يدك ما حد نقينا حنا نلا أنا هاي هؤلاء كهؤلاء وينها كلا يكون نور مراي كان كا إنجليز كا أستراليا نيوزيلاند يا الدنيا ده أنت كلا غلط إن يكون ضيع هؤلاء كرر أهاي خص هواك الرير وهاي مضيش مضيه أدبت مضيش أمضيتي أدنى والدي سلامي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرحمن الرحيم قول على روحنا يدقى وحنا دمرك إمارات كان كين الدايس فريم وحنا فريا ما لنت كور أن يشرناي وإن نبي جوان سكوجي وإن نجي لعك في عن أورسناي هالكي وحي إنه غرورني نجي وحي إنه أتشيني نكون برمات أنا وفريا وأنا ندين شيء جبر ما هدان تقولين ta kaalin tayda ka soo baxay idinka waxa la idinka rabaa si aad igaga hadheen inaad soo qabataan oo soo qaha adna aragtana sida aan u shaqeynayno ficilna aadeen heeran ku soo dartaan dadkii lukayad baan dhisayna madama aan dhisayno ee waxaan rabaa gabdho badan oo fariin badan kaga imaan doona halkan imika magacyadoodii ka wada sheegayeen baa jira way garanayaa sa intii aan fariimaha islaogeyn marka waxaan jecelahay inaad sidii ka soo xoog badataan oo garataan inaan dalkeenii u soo kacnay idinkuna u soo kacay.